madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa ka qayb galay furitaanka fadhiga baarlamaanka. Haddaba halkaasii ayuu madaxweynuhu waxa uu ka jeediyay khudbad ka hadlaysay xaaladda guud ahaan dalka, gaar ahaan Jubbaland. Haddaba wariyeena waa Barry Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray. Xaflad ballaaran oo ahayd furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoontay hoolka daawad ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: waxaan rabaa inaan keliya mahadcelin cidda na soo ixtiraamtay ee inay markhaati ka noqoto furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee aan casuumnay. Na soo aqbashay, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale madaxweynaha oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa ka warbixiya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waan hubaa maanta ciidanka faraha badan ee la tirinayo, ee la sheegsheegayo, ee laga hadlayo ciidankaasi inuu yahay AMISOM, ciidan Soomaaliyeed oo federaala, mid dowlad goboleedyo. Markii la isku dardara maanta kulligood, shabaabku ma dhanaanayaan 19% nambarka ciidanka ee maanta Soomaaliya jooga. Dowladda Soomaaliya ka talisay waxay mar walba ku mashquushaa waxyaalo laga yaabo markaa dadkaas mas-uuliyadda hayaay masaalixdoodu inay waxaa laga yaabaa sanadka ugu horeeyaba in laga shaqeeyo sanadka 4 sano markay dhammaatiyad kusoo noqota. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka nala joogay muddadii lasoo dhaafay 4 sano 5 sano in hal dhufays lagu jiro oo aan hal maalin hawlgal loo bixin. Maanta gobolkii Gedo mid la galay shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolka fadhiya waxaa ugu dambeeya wasiirkii dowliga amniga oo gobolka ka shaqeynaya oo shaqeyn soo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinka fadhiya sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatoraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad. Dowladdii bannaan jooga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu mara meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu shabaab la dagaalamo oo hawlgalo oo shabaab la dagaalamo, inay shabaab la dagaalamaan iska daayay sistamkii dhisnaabay dib u burburinaya. Wadahadallada aanu galaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meesha ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo caqabad kale noqotay, taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud saan uga shaqeynayn ka shaqeyno. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo dhisi doono golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay ugu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo 1 sano ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaano. Waxaan raadinayaa dadka gobolkaan in la isku wado. Waxaan raadinayaa dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaano. Waxaan raadinayaa waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadlaan. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax dambeynu istaagaynaana ma jirto. Haddaanu wax beenay, waxaan keenay waddanka doorasho inuu galo. Haddaan wax hagaajineyna, waxaan keenay waddanka doorasho inuu tago. Hasay noqotay
midaas ay noqotay mid ay mas'uuliyiinta siyaasadda ee waddanka hayaysay go'aanka ku qaadato. Cidda iman doonta Ilaahay baa og, qof waliba xaalafkiisa ayuu qaadi doonaa. Taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo. Waxaan u maleyn intaa ka badan tafaasiil kama sii bixin karayo oo arrimaha siyaasada u dhaceen iyo sida ay tahay warkeedu uu cad yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadcelinayaa kulanka maanta furitaanka baarlamaanka labaad ka fadhigiisa saddexaad. Baarlamaankuna waa inoo furayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa beri aadan, waa beri wararka Somali Cable TV magaalada Kismaayo.